إلى خيبة مغلي إلى خيبة مغلي إلى خيبة مرسل إلى خيبة مغلي إلى خيبة مغلي إلى خيبة مرسل قران كنا ملك له ومن سافر منا إلى إمام عزيز إلى إمام عزيز إلى إمام عزيز نبي جوان محمد قران كنا ملك له ومن سافر منا إلى إمام عزيز إلى إمام عزيز سنكوا ولا لا معنو هو اسكشي بعين كل واحد رحمن لا عيب ما ولا لا معنو هو اسكشي بعين كل واحد رحمن لا عيب ما لا عيب ما kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan halkani waa warbaahinta caalamiga ee agaag.com xafiiskeeda magaalada Laascaanood waxaanu halkan idinka soo tabin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xafladdii daahfurka ceelka riiga ee laga hirgeliyey agaag ceelkaasi oo ay maalgelintiisa iska lahayd hay'adda Norwegian People's Aid xafiiskeeda magaalada Laascaanood sababkaasna uu fulintiisa iska lahaa ururka SRO haddaba xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha u fara badan oo ka mid ah dadka ku nool ceegaag sidoo kalena waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa injineerada ceelka noqdayay siyaasiyiin u dhashay deegaanka ceegaag iyo weliba aqoonyahanada u dhashay deegaankaasi kuwaasi oo intooda badan si weyn u soo dhaweeyey ceelkan laga hirgeliyey tuulada ceegaag ee gobolka Cayn waana markii u horeysay ee ceel biyood laga hirgeliyey deegaankaasi iyadoo dhinaca kalena horumar ballaadhan oo dhinac kastale laga dareemayo tuulada ceegaag oo haatan iyaduu marka ceelkan laga hirgelinayay 4 sano tirsanaysay soo qayb galay madashaasi ayaa dhammaantood waxa ay aad ugu mahadnaqayeen Allaha subxaanahu wa tacaala ee hirgeliyey in ceelkan si guulo ugu dhammaado labada hay'adood ee fulinayay dhismaha ceelkani haddaba dadkii xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa
mahadnaq ah oo Ilaahay lagu mahadinayo marka waxaan doonaynaa in aan toos u gudo galo intaanka dibladda marka waxaan doonaynaa hadal in salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd waare waxaan ka wada daranayaa xogaa wayar aan xibsanahayo waxa xibsanay codkayga aad loo maqli maayo waareen waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay inagu kulmiyey halkan xafladan munaasabadan mahadnaq ah ugu mahadnaqayno mashruucii biyo soo saaridda ceegaag oo lagu guuleystay alxamdulilah aad arkaysaan in biyihii ay ceelka ka burqanayaan arrintaa waxaa mahadeeda leh ugu horeyn ilaahay subxaana wa tacaala bacda shukrillah waxaa mahadeeda leh bacda shukrillah waxaa mahadda labaad leh hay-adda MBA hawshan hirgelisay iyo dhammaan howlwadeennadii kale ee ka shaqaynayay waxaan soo dhoweynaynaa anoo ku hadlaya afka waxgaradka waxay ahayd culimaudiinka dhallinyarada haweenka dhammaan bulshada reer ceegaag afkoodana ku hadlaya waxaan aada iyo aada usoo dhoweynaynaa oo gacmo furan kusoo dhoweynaynaa una mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennadii kala duwanaa ee ka shaqeeyey hawshan ka qayb qaatay waana u mahadnaqaynaa waxaana ilaahay uga baryayna subxaana wa tacaala rigan waxaana u ducaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasaraadka uu ugu daro sida la ogsoon yahay wax kasta waxaa asal u ah biyo ayaa asal u ah wajacalnaa min almaai kula shayin xay ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta waxaanu asal uga dhignay buu ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta oo nool biyo ayaanu ka abuurnay buu ilaahay subxaana wa tacaala waa nolosha koowaad marka waxa weeye waxaa inala gudboon mahadnaq aada iyo aada u ballaaran nicmada ilaahay nicmada mutajadida ee xaadisada ah waxaa yaasunaa in sujuudu shukri loogu abaalgudo ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo aynu uga magaranaysaa ummaddan ugaga faa'iidayn lahaydo marka anuga halkayga waxaan kusoo koobayaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo inagaana dhigo kuwa ku intifaaca ku magaranaysa ka faa'iidaysta shucaas rigaas ku ka faa'iidaysa ku intifaaca ilaahay inuu inaga yeelo subxaana wa tacaala ciddii inoo keentay inugu sabab noqotana ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo akhiri adduunana ku dhowro aad buu u mahadsan yahay kelmaddiisa wacdiga iyo mahadnaqa waxaa iga xusuusin ah hawshan aynu maanta u fadhino hay-adda dhaqaalaha bixisay waa NBA oo laga leeyahay dalka Norwegian People's Aid NBA Norwegian People's Aid hay-adda fun doonaa qofkii tababarkan iminka uu bixin doono injineerku ninka aanu isla garanay inuu insha allahu tacaala hawshan inuu ka noqdo howlwadeen booda yare waxaan doonaa dhagaha furto isla markaasna cabdiraxmaan kaama kare booda yare haygaas igu daayay marka soo dhowow injineer weyn kulligiin waa idin salaamayaa salaanta islaamkan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan munaasabadan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo deegaanka ceegaag odayaal dhallinyaro cuqaal gabdhaha kulligiin inaan idinka mahadceliyo sidii wanaagsanayd oo aad hawsha noola qabateen waxay xaqiiqdu tahay guushaan iyo farxaddan maanta aan isugu nimid nooma suura gasheen haddii aadnaan adinku gacan nasiin oo aadnaan nagu gacan qaban shaqada aan haynay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa aad baad ugu mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd oo aad noola shaqayseen anagu waxaan la nimid
shaqo farsamo shaqada farsamo waxa suure galiyay adinkay waxaan soo marnay qodaal markii la yiraahdo waa iska dhibban yahay oo iska mashaakil badan yahay waxaan anagu u haysanay inay caadi yihiin laakiin ay dhici karto inay dadku u qaataan inay mashaakilo soo kordhay ay yihiin waxaan uga soo gudubnay waxay ahayd dhiirigelintiina iyo shaqo laqabadkiina yay ahayd waxaan uga soo gudubnay ceelka ceegaag sidii horey loo qorsheeyey oo nimankii ama donoriska ahaa oo kharashka la baxay iyo nimankii mashruuca socodsiinayay oo hay-adda s v o waxaa loo qorsheeyey ceelka in la qodo 350 meter ilaahay waa nagu guuleeyey 350 waan qoday servey baa xadaday ilaa iyo 350 in laga qodo ceegaag annana ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in aan si wanaagsan ceelkii u qodno maanta munaasabaddan laysugu yimid oo ah furitaanka ceelka ceegaag waxaan mar kale ku soo celinhayaa mahaddeeda ilaahay baa leh mahaddeeda xigta degaanka ceegaag baa leh maxaa yeelay ceelkaanu ma suurogaleen haddii aanan helin dhiirigelinta iyo waxqabadka iyo wada shaqaynta iyo hufnaanta aan ku aragnay reer ceegaag haddaanan heli lahayn nooma ayna suurogasheen in aan ceelkan sida maanta shaqa ahaan ama technical ahaan haddii aan wax yar ka idhaahdo ceelka ceelku wuxuu qodan yahay 350 static water levelka ama biyuhu meesha ay joogaan waxaa weeye 240 meter 240 ilaa iyo 350 kolomka u dhexeeya biyaha fadhiya xisaabaad badan marka aan sameynay oo aan bump testing waxaynay waxay noogu muuqatay in uu munaasib u tahay ceelka inaan bamkiisa geyno ilaa iyo 306 meter meeshaas oo ah meel ayan biyuhu isdhimaynin ceelashu inbay isdhimaan marka ugu horeysa oo la shido ilaa iyo waqtiga ugu dambaysa waxbaad moodaa xoogaa inay isdhimaan ceelkan ilaahay fadligiisa minutkii ugu horreeyey intii uu soo saarahayay buu markaan 3 habeen kadib la shidana intii oo kale unbuu wadaa waa wanaag ilaahay ceegaag la doontay waxaan annagu awooddeeda lahayn ama maaragtay aqoon ku keennay ma ayan ahayn berigii ugu horreysay oo aan idiin imidna hadalkayna wuxuu ahaa meesha wixii ku jira oo ilaahay ugu talagalay unbaan ku dadaalaynaa aqoonteenna iyo khibraddeenna annagoo kaashanayna in aan ku gaarna intaa hadalka waan badiyey mahadcelin weyn ba waxay leedahay degaanku leeyahay mahadcelin weyn ba wuxuu leeyahay hay-addii shaqada idiin keentay oo xaqiiqatan anigu markaan ceegaag imid nin dalka saa u yaqaana meyhi waxaan aada uga dhibtooday sida baahida biyaha oo jirta meesha intaa ilaahda aad bay waxay igu noqotay cabdirashiid baan dhowrgar ka wada hadalno waxaan idhi anigu qiimo ahaan iyo kontraad ahaan iyo waxa iiga muhiimsan meeshaan oo loo helo biyo priority-gayga awooddayda waxaan saaray in haddii ilaahay meeshaa uu biyo geliyey aqoon darro farsamo xumo dadaal la-aan inayan ceegaag biyo ayan ku waayin ilaahayna waa nagu gargaaray asalaamu allahi calaykum waana idin salaam maasha allah jazakallahu khayr injineer weyrax aad buu u mahadsan yahay waxaan rajaynayaa tababarkii uu noo siin lahaa cabdiraxmaan maxamed cali abukorna dibbuu maaragtay maadaama caawa uu gelinka hore uu inala joogo dibbuu ka siin doonaa insha allahu tacaala waan jeclaan lahaa maadaama meelo badan uu ceelal ka qoday hal wax oo ammaana oo uu la kulmay iyo hal wax oo dhaliila oo uu la kulmay inuu noo sheega waan jeclaan lahaa laakiin waxaylatay ha dhowto uu si gaara inoogu sheegi doona aan soo dhaweeyo aqoonyahankeenna ibraahim ismaaciil jiir oo isaguna kamida wafdigii maanta inoo yimid oo ka yimid muxuu ahay dabadda bismillahi rabbi alcaalamiin
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وضياشة علماء إنجينير هذا يدمان وعقرتها كسوا قيبك شيء حفلة دن لو قد بلدك أيوه سند قردك هو سوساركي بيها عقاق عقل كان انتي خلاكا قيستي يا انتي هانتيكا قيستي يا انتي دادالو سميسبا رونتي ادي ادبان وقوع مانينا هيدا NBA وعقل كان مال قريسي ايو SRO و عدي هاوشان NBA وحر سارتيني فلس رونتي انت بوانو ما هدينينا انا وكو ديران ما ايو نولول وحاو اصلا عرونا كرا بيها وحا كأصل سنة بدقلية ده هدي بيه الله يستوى ان بدقلية الله يستن وحانك بدين ان امدو نولان كارين لكن بيها انا وحانك بدين لغا هرئيسيو بيه وينو صوب بحيني لكن ان بدقلية دي لغا هرئيسيو هدان ان بدقلية ده اللي الالين شيري ماي عيال كاس شيري ماي لارا انتفاع صن مايو على ديك بايا ديكان كعيد كستا inaad kula dhaqantaan horeena waa kula dhaqantaan waladinka waana runti ku amaanantii in badan labaad galideeda beeraha kala duwan ee deegaanka inaad galide kula dhaqantaan madaxda iyo uqaasha kale ee ka soo qayb galay sharaf wanaagsan barwooyinka ururka aanu ka midnahay dhammaan ayaan salaamayna assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaam kadib anagu waxaanahay ururkii dhalinyarada ee hormuud ee u ururay inay nabadgelyada iyo danta ummadda waxqabadka ay ku midaysan yihiin ay wax ka qabtaan magaaladan ceegaad. Allaah subxaanahu wa tacaala ayaana saluusiyey oo arrintaana fahansiiyey oo aan ugu mahadcelin. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa riiga biyaha halkaan ka burqanaya cid kasta oo gacan ka geysatay, ciddii qoday, weliba ciddii qoday ee biyaha soo saartay ee gacan ka geysatay, waan u ducaynaynaa in Ilaahay xooggooda u barakeeyo oo Ilaahay shaqadooda u barakeeyo aan ugu ducaynayna. Waayo bini'aadamka haddii uu shaqo qabto, qaarna Soomaalidu waxay caado u leedahay, qaarna waxay tahda way habaaraaxay inkaa midan qaar ku dhacdaa halkaan la keeno, qaarna waxay yidhaahdaan muddo caysan oo duco qaba la keeno. Weerax waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo shaqadiisa, Ilaahay inuu u barakeeyo, inuu ducaynaynaa dhulka qodayna Ilaahay inuu sakhraan ugu Ilaahay uga bariyayna. Waayo waxa weeye shaqada ay noo qabtay waa shaqo Ilaahay inuu qiyaasan, laakiin dadka uu u qabtay shaqada uu saari maanta aynu qiyaasnay runtii. Waxaan leeyahay marka hore kalmadan reer caag leh waxa weeye gabadhaasa ka hadashay iyo rag hore way ka hadleen. Meesha horta nabadgelya lagu imaanaya waa run, cid kastoo imaanaysa nabadgelya ku imaanaya. Nabadgelyadu waa muhiim. Ninkii yidhi nabadgelyada iyo biyaha waxaan filayaa in nabadgelyadu muhiimsan tahay, inteebaa meel biyaha laga tooriyo laga qulqula, waa run. Nabadgelyada muhiimsan, biyaha xabad baa lagu fanaya, hadda nabadgelya jirin way sifacaya. Horta nabadgelyada ha la ilaaliyo dhalinyaro oo aad iyo aad iyo aad mustaqbalka meesha ka muuqda. Waxaan kelmadda u leeyahay dee mustaqballa kuwaasoo kalaaba meesha laynooga sameeyey dhalinyaradan badan ba intiinaba wayna salaamaya. Salaam kadib waa maalin farxadeed, waa xaflad farxadeed, waa meel wanaagsan. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi inkastuu kabtiyo ama kalaho ama kur dheer fuulo bad kalluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha ruux waliba wixii loo katabay waa la kulansiiyey. Naf iyo ruux waa islam. Shan sannadood iyo saddex bilood bin cegaag iyo degeen. Xafladdan aynu maanta isugu nimina waxa guuxaya waa biyo,
motor marka ilaahi baa mahadlo inoo calfay oo inoo gartay waxa mahadle hay'adda norwijka magaceedu muxuu ahaa NBA NBA annagaan aragba oo ay nooyman iyo ilaahay nin islaam ah oo wakiil aan noogu dira imika ninkii waaba wasiir laba nin bay ahayro waxa weeye waa magrab sofi iyo cabdirasiid taa bixiga iyaga unbaa iskood isu xilqaamay hay-addaasay warqad u qoreen halkaa waa lagu ooman yahay oo dad baahi badan biyo u qabaa jooga hay-addiina way aqbatay iyagii hay-addii oo wada socda oo bal meesha na tusa unbaa subax galab noo soo galay deegaanka iyagu moogi baahida iyada kuwaan nu gaadhsiinay ma iyagu unbaa baahid ooga waa marka taariikh ahaan ceelkan meesha uu ka yimi odayaashaan loogu dadaalay iyo hay-addaanna siisay iyo intii ooga magaciisa muxuu ahaa qandaraaska qaar s r o iyo driil mank cabdixamiid sheekh ismaaciil weyrax nasiibkayagu wuxuu ka dhigay saddexduba inay saddex daacada yihiin intii oo daacada oo si daacada u hawlgalay driil man daacada oo si daacada u hawlgalay haya daacada oo markay baahida meesha aragtay sidii mucaawinadu ahayd u bixisa saddexdaas horta halkan ku kulmay iyo dad u baahan saddexdaba ficilkoodii iyo waxtarkoodii saddexdaba waa u mahadnaqaynaa deegaan ahaan baanu u mahadnaqaynaa dad ahaan baanu u mahadnaqaynaa intii oo wanaagsan weeye driil wanaagsan weeye oo daacad ah waxaan jecel lahay hay-adda iyo kuwii kaleba inay nala sii shaqeeyaan waayo waa dad aanu aad iyo aad maanta daacadnimadooda u ognahay dadkana waxaan uu sheegaynaa inay driil daacada iyo intii oo daacadaba yihiin tababarkaas soo koobno ceelku kama maarmayo maamul uu ku tiirsado oo waxqabad iyo wixii aan shacabku kicin karin ka caawiya laakiin dee maamul hore halkan waxoogaba qaban waxna kuma darsan waa hay-ad samafala iyo shirkado brifadaho intii oo iyo driil dad caadi ay leeyihin hawsha ay fuliyeen haddana ceelka baahidiisu way badan tahay waxtar badan bay leedahay anigu awqaaf wax ka qabataba dee ma arga ceelal iyo isbeerbaadhe iyo laakiin wasaaradda macdanta iyo biyaha inuu weyrax tustusiiyo wixii loo baahan yahay waynu haysanaa cabdiqani macalli faarax oo konooko shirkaddii ahayd muddo dheer la shaqaynayay shahaadooyinna aan ku arkay uu ku haysto arrimahan haddii uu ina yeelayo ama la shaqaalayn karo ama uu inoo iman karo halkan anaguna kolley waa uu nin aan ku ogahay aqoon ceelasha iyo matoorada iyo wixii la mid ah cabdirashiid baa inoo sheegi doona doorka dambe laakiin doorka innagu aynu leenahay waxaan u malaynayaa hal mar oo hal sig ah oo qolada n b a way dhiman tahay oo ah xil wareejin in si toosa ay u yimaadaan oo xil wareejin ay sameeyaan laakiin doorkeenna kajaaliyadeed ahaaneed maamul iyo caawimo weligeen layna daba wadi kari maayo guda iyo dibad waxaynu u baahannahay wax qorsho ah ceelkaas maanta ayaanu soo mitirinay waa hal kilomitir weeye meesha bartanka magaalada laga bilaabo
iyo ceelkaas waa hal kilomitir oo gow ah. Cabdirashiid baa inoo sheegi doona halkaa kilomitir inta tuubo ee magaalada biyaha lagu gaarsiin karo iyo inta qarash inagaga baxaya isagaa qiyaasi kara. Waxaynu u baahan nahay biyo halkaa intaynu gelno tuubooyinka aynu geyno magaalada bartankeeda oo musqulaha lagaga qubaysto cabid maahe oo laga weyse qaato oo jirikaan iyo dameer iyo wiil yar iyo gabadh lasoo dhibo oo madaxa loo saara jirikaan aanu ka kaaftoonno oo guryaha tuubadu ay inoo socoto oo shaawar loo sameeyo oo dhakada lagaga qubaysto qasabada oo furan oo caag dambe aan lagu qubaysanin. waxaasoo dhanna innaga ayaa looga baahan yahay inaynu qabsanno insha allahu tacaala. waxaan rajeynayaa inaynu awooddeeda leenahay, ilaahayna waa la kaashanaynaa. hay-addaas uu cabdi dheerana daba wadana intaa haddii layna soo gaarsiiyey mucaawinada qaar haddii lagaa badbadiyo adaaba curyaamayaba xooggeennii iyo xoolaheennii baynuba muxuu ahaa ee ku ciyaaraynaa. hay-addu way mahadsan tahay baan dhihi karaa heerka layna soo gaarsiiyey, laakiin heerkeenna wax qabsi ayaa dhiman. waxaynu u baahan nahay in la taago muxuu ahay taangiyo, waxaynu u baahan nahay in la sameeyo barkado waaweyn oo ceelka mar la nasiiyo, waxaynu u baahan nahay tuubooyinkii qaadi lahaa, waxaynu u baahan nahay shidaalkii, waxaynu u baahan nahay saliiddii ama baasha loo yaqaano maaragtay ooyalka muxuu ahay lagaga bedelo, waxaan u baahan nahay waardiyihii, waxaynu imise waxaan u baahan nahay hawl. waxaasoo dhan waynu ku filannahay 350 mitir oo hoosa haddii ilaahay inaga irsaaqay wax bannaanka inoo yaalla haddaynu intifaacsan kari weyno waa innaga iyo doqonnimadeenna weeyaan dhihi karaa. kolle balfariintaa qolyihii dibadda waan gaarsiin doonaa insha allahu tacaala. gudahana isxilqaan fara badan baa laga doonayaa. aan soo dhaweeyo cabdirashiid jaamac biixi oo ku hadli doona magaca hay-addii fangaraysay n b a iyo magaca hay-addii fulisay s r o. soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يوحكرتك قاشا هوينك دلين يرادا كوريغا شقاله ريغا آد مقودة ورشبي ويقنا قولها إلا تشوغا انتي نبا سلام فرح الله وسلام في السلام كا. waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aada bay uga duwan tahay kulamadeennii hore. waxaynu ahayn sahan iyo yegleel iyo cillado inagu yimaado oo aynu talooyinkooda isaga nimaadno iyo qodaal arrimahaasaynu markii hore isaga iman jiray, laakiin maanta alxamdulilah waxa weeye ilaahay wuxuu inoo ballaqay xasnadihiisii nimcada baa alla inoo ballaqay. weliba wuxuu inaga irsaaqay meel 350 mitir oo dhulka hoostiisa ah iyo biyahaas inooga duraabayaan oo magaalada alla inaga siiyey. marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa farxad weyn. annaga hay-ad ahaan waxa weeye dee ammaanad baanu qaadnay, ballan baanu galay. qofku markuu qandaraaska saxeexayo waxa weeye waxaasaan qabanaya anigoo markaa dee alla tawakkalaya. marka intii aanu hawsha haynayba ilaa maanta oo biyihii soo baxeen waxaanu dee ku jiray welwel iyo ma garanaysaa iyo dee xaajo nagu taagan iyo wixii ma la gaadhaya iyo xilkii ma ka soo baxday. intaa xitaa waxaa dhici jirtay marar badan in xitaa hay-addii fangaraysay wixii inaanu qabanayno oo wixii socdaan inaanu dee marar badan ayna soo raacaan oo warbal meeshana geeya oo halkan markay yimaadeen ay cabdixamiid ribood ka qaataan oo la yidhaahdo intaasoo mitir buu marayaa. xaaladduna waa sidaa. intii dambe ee haddeerta uun biyo gaadhista iyo dee dhadhawaanshaha waxaan umalaynayaa maalintii la dhameeyeyba hadda inagu dambaysay oo 350 mitir inaanu qodnay waa nalaga jeegareeyey, xil naga dhacay bay ahayd. haddana waa walwalka biyuhu weli sidiiba dee usii taagnaa. alxamdulilah ilahay waa inagu guuleeyey. anigoo marka magacii ku hadlaya s r o hay-addii n b a oo hadda aan inala jooginaa wakiil ka ah waxaan leeyahay dadweynaha reer cagaag dee waa guusha allayna gaadhsiiyey halagu wada mahadnaqo. hay-adda n b a waxay qabatay mashaariic fara badan bay deegaanka ka fulisay. xagga biyaha oo kale, biyaha roobka in la qabto dadaal bay ka gashay ama la hagaajiyo meelaha biyoqabatinka ah. oo mashaariicdi u dambaysay hadda waxay ahayd ceelasha shangalle iyo fallidocol iyo in gacmadana loo hagaajiyey.
dhoobadiina laga qaaday oo la maartay la islaaxiyay biyaha dhow ee ceelasha gala ee la sii raaco laftigooda hagaajintooda iyo maartay dadka waxqabadkooda wax badan bay ka qabatay oo ceelashan hadda horfadhi iyo inagu dhoodhow ilaa laasadaar ceelal badan oo ay xidhay baa jira urur kale oo jira oo isaguna la shaqeeya hay-adda oo ka shaqeeya biyaha oo ilaa nugaal waxaad ku arkaysaa dee calaamadii m b a oo ama balli ay qoday ama berkad ay qoday ama ceel ay hagaajisay marka xagga biyaha hay-addu wax weyn bay ka qabatay deegaanka mashaarada kale oo xagga caafimaadka baraarujintiisa iyo xagga bulshada intaba hay-addaasi waa qabataa abaal weyn bay ku leedahay deegaanka annaguna haddii alla idmo xilkayagii dee sidaa aan uga soo baxnay kii haddaba baanu rajaynaynaa inay kuwa dambena noo hagaagaan qorshayaasha dambe ee sannadaha dambena waxaa ku jirta kolley mashaariicda in lasii ballaadhiyo oo brogaramadu ay sidan ka bataan innaga ceelkii hadda maanta waxaynu ka guulaysanay qodaalkii iyo soo saaristii biyaha annagana urur ahaan himilada iyadu waxaa weeye oo ay maaragtay hawsha iyadu ku dhammaanaysaa dadweynihii reer cagaag ee sidii la ogeyd maaratay hawsha noola qabtay ee u helana ee biyaha u baahnaa in biyahaasi gaadhaan oo guryaha tagaan oo saacada la geliyo oo ma garanaysaa goobaha dadweynaha iyo masaajidada laga helo oo biyahaasi ay noqdaan biyo magacaanu karno aan ugu yeedhno magacyadaas waxaanu doonaynaa horta bal dhinacaas inay naga fujiyaan haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala weyrax waan mar kale ka codsanayaa in cabdiraxmaan uu noo siiyo tababar fiican idinkuna aad ka ahaataan shaahid meeshanna intaynu si fiican u isticmaalayno farsamo aynaan hubin iyo meel aynaan hubin yaynaan taabanay meel aynaan hubin iyo farsamo aynaan hubin yaynaan isaga darin inuu inoo waxaa la qaata inuu inoo dansanaado intaynu kharaabin lahayn marka taasna weyrax baan insha allahu tacaala aan ku dhaafaynaa ee waxaan idin leenahay inamadii yardaayo ku qubaysanaya biyahan waxaan ku yihi weligiin maaragteen biyo iska soconaya oo ku daadanaya dhulka oo cidiba aan daryeelaynin marka waxay ku dhaheen maya weligii maana arkin waxaan u malinaya inteenna badani inaynaan weligeen arag biyo iska soconaya alla ku siiya yaa berkadii cabdidheere iyo muxuu ahaaye deekadu wax kulley un maaragtay baraagtaas bal baaldiga cabdidheeroo ma dhaansadaa waynu ognahayo reer hawd baynu nahayo waxaa jira oo aan garanayaa inama nin la dhaho aabbihii dile oo hal iyo laba aan ahayn oo aabbihii ku dilay dhaan berkadda laga dhaansanayo soo garan maysaan yes ma badnaay aabbihii dile nin loogu bixiyey berkadda inuu aabbihii isaga dhalay berkaddiisa laga waraabiyo iyo wax la mid a biyo ayaa la ii sheegay nin ku dilay hooyadii oo kaga dhuftay naaska hoostiisa xabad biyo oo reer hawda reer buuqda soo dhaheennana mircunbaal buu ahaawaxaasaa ilaahay inoogu bedelay waxaasaa ilaahay inoogu bedelay soo maa waxaas baa ilaahay inoogu bedelay aynu ka xamdinaqno aynu ka xamdinaqno xamdinaqa waxaa ka mid a xamdinaqa waxaa ka mid a qofku inuu xag ilaahay u jeesto ilaahay loo dhowaado ilaa maanta waynu hadlaynay waa dabaaldegaynay dabaaldega waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayhi wasalam magaaladii maka ee uu jeclaa markii laga saaray markuu ku soo noqday oo maka uu furtay oo ilaahay gacanta u geliyay maka qur-aankii ku soo degay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa acuudu billaahi min ashaytaani rajiim bismi illaahi raxmaani raxiim ida jaa annasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan haddaad aragto ilaahay oo guul ku siiyey dadkiina diinta ay soo gelayaan lama dhihin jaandheertumo waxaa la yidhi fasabbix baa la yidhi fasabbix ilaahay subxaana allah subxaana allah fasabbix bixamdi rabbika subxaana allah walxamdu lilah wastakfirhu baa la yidhi maxaa ereyade subxaana allah alxamdu lilah astakfirullah laa ilaaha ila allah ya ma aha maaragtay in aynu garan weyno waxa maanta dabaaldegeennu u yahay dabaaldegeennu maanta waa alla ka cabsi waa ilaahay u noqosho waa in ilaahay loo shukri barnaamijkan waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah maxamed cismaan cabdinuur islamarkaasna goobjoog ka ahaa madasha lagu furayay ceelkaasi
tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah oo aynu kaga hadli doono horumarka deegaanka iyo weliba qaybo kala duwan oo dhanka ceegaaga. waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.